maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday laba nin oo ajaanib ah, laguna helay in ay ka tirsanaayeen dagaalyahannada Al-Shabaab, kuwaas oo maxkamadeentoodu ay soo martay heerar kala duwan. Labadan nin ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Daniel Antonio Bryce oo u dhashay waddanka Ingiriiska, iyo sidoo kale Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo u dhashay dalka Maleysiya. Ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay muddo dheer ay ka tirsanaayeen dagaalyahannada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Daniel Antonio Bryce uu la shaqeynayay madax kala duwan oo ka tirsan dagaalyahannada Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa rag qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan dalka Faransiiska, kana qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo u dhashay dalka Maleysiya balse dagaalyahannada Al-Shabaab dhexdooda loogu yiqiinay Al-Naasir, oo sanadkii 2019 uu ku biiray dagaalyahannada Al-Shabaab isla markaana uu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay gobolka Galgaduud ee dhexmaray dagaalyahannada Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna wal Jamiica. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay in Daniel Antonio Bryce iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid isaga tageen dagaalyahannada Al-Shabaab iyagoona doonayay inay ku biiraan Daacish, balse 18-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019 ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, kuwaas oo ku soo wareejiyay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuurfute ayaa ku dhawaaqay in Daniel Antonio Bryce iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, isla markaana ay haystaan muddo 30 cisho oo ay racfaan ay kaga qaadan karaan xukunka. Dhowaan, dowladda Maleysiya ayaa waxa ay sheegtay in ay la socotay xariga Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo lagu helay in uu la shaqeynayay dagaalyahannada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, isla markaana ay rajaynayaan in uu helo xukun cadaalad ah. Deeq macni jiro jekay Saab TV Muqdisho. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.